waxaan goosnayna cadaaladan rabnaa adduunyadu waxa dadka deeqa cadaalad way cadaaladda la horsheeno anti lankaas cadaaladda lagu horsheenowna miidkan may duugow frinjiteerana ka jaree dowladda waxay ka codsanaynaa inay xaqeenna siiso waa cadaaladda ninkaas uu istaajisay cadaalad aan baahanno cadaalad ilaahay agtiisa taal waa cadaalad ku fadaane dowladda waddanka mas'uul ku ah wiilkaygaas nur wiilidili cadaalad waan rabaa cadaalad in loo helo cadaalad ma arkin weli cadaalad ma garab joogto maanta ee ninkii haayo ma arkin cadaalad ilaahay aan ka rabnaa ilaahay subxaana watacaala ayaan ku dacweynay ilaahay waxaan ka barinay kuwaas inuu ilaahay noo soo qabto wallaahi ilaahay waa ku weydiinaya adaa madaxweynihii dalka ah dhibaatada waa kala culus tahay arrinkan oo kale haddii ay dowladdaadu wax ka qaban weyso taariikhday u gelaysaa waxaa la dhihi doonaa madaxweynihii xilligaas joogay dhibkaasa waddanka ka dhacay waxbana lagama qabanin dowladdu waxba kama qabanna la dhihi doonaa cadaalad baan rabnaa iyo lama aasayo waa laba eray oo loogu adeegsi badan yahay muddooyinkan dambe magaalada muqdisho kadib markii ay bateen dilalka ulakaca ah ee loo geysanaya dadka aan hubaysnayn ee raydka ah su-aasha isweydiintali waxa weeye maxay tahay sababta loo dilayo dadkan aan hubaysnayn maxay geysteen iyagu iyagu cid ma ay dilin miyaanay dulmi ahayn in la dilo qof aan wax dembi ah geysan haa waa dulmi waa qalad waa gef waa caqli xumo waa diin la-aan waxa kale oo la isweydiinayaa maxaa isku ekaysiinaya dilalkan foosha xun ee dhacaya nin baa naag gubay naag baa nin gubtay waxbaa la ceejiyey iyo masaar ayaa qoorta looga gooyey oo ay barbar socdaan askari waddo taagan ayaa toogtay dad shacaba waxaa kaloo la isweydiinayaa sababta ay ilaa hadda u aamusan tahay oo ay u hadli la-adahay cadaaladan dhibta badan ee loo dhawaaqaya maalin iyo leyl waxaa kaloo la isweydiinayaa dowladda soomaaliya ee yaraysay weeraradii ka dhici jiray muqdisho ee argagixisada dagaal adag la gashay ciyaal weeradii iyo tuugadii dadka nafta u keenay laba sano ka hor maxay tahay sababta ay wax uga qaban la-adahay mushkiladahan ka dhibta yar kuwa aan soo sheegnay waxaa kaloo la isweydiinayaa maxaa ku xigi doona haddii aan waxba laga qaban wax dhacaya adigu maxaad isweydiinaysaa walaal abka daha balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya ablikeeshinka daha balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso daha balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada